gudoomiyaha ururka dhalinyarada Eftin Group ayaa waxa uu ka warramay halka ay marayso howlaha tabaruca ah ee ay ka wadaan wadooyinka magaalada Boorame iyagoo ku xira nalal isla markaana u iftiimiya dadka ku dhaqan magaalada Boorame. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan Boorame ka soo dirtay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee samafalka ee Eftin Group isla markaasina isku xilqaamay inay nuuriyaan wadooyinka magaalada Boorame iyagoo ka qayb qaadanaya bixida iyo qurxinta magaalada Boorame. Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Jaabuur ayaa maanta ka warbixiyay halka Eftin Group uu marayo hawlihii bilicda iyo qurxinta magaalada Boorame ay ku xidhayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha oo magaalada Boorame laambada isla markaasina kaga qayb qaadanayaan qurxinta tabiliyad ee habeenkii magaalada Boorame. Aniga oo ku hadlaya magaca gudoomiyaha ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada Eftin Group, waxaan halkan jeclaan lahaa maanta shirkigan jiraayid inaan ku falanqeeyo ama aan kaga warbixiyo hawlihii ururka dhalinyarada Eftin Group ay soo haysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee gabagabadii sanadkan ee sanadkii dhawaaye dhamaaday 2013, kaasoo ballantayadu ahaa in aanu soo gabagabayno wejigii hore ee wadada laamiga ee Bila Street ee layrarka aan ku xidhnay oo qayb ka mid ah ay baqtisnaayeen. Runtii Ilaahay maaday ka gaadho intii ugu dambeysayna waxaan kicinay oo aanu shidnay shalay, waxaana marka ugu horreysa hadda iskale Ilaahay inoo suurtageliyey ee inoo fududeeyey hawshaas. Waxaan halkan mar labaad aan jeclaan lahaa inaan ka xasuusiyo bulshada reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in dhowaan qorshahaygu uu ku jiro inaan bilowno wadada isku xidha magaalada dhexdeeda dhex marta halbowlaha sida casriga ah u dhisan, inaan laambado casriga ku taagno oo hadday inoo suurto gasho aynu ka dhigno solar system. Wax kale ayaan qorsheynaa insha Allah noogu jira oo aan bilaabi doonaa sanadkan wadada isku xidhaysa Sisibta ilaa iyo Jaamic Taqwa hor maraysa, oo runtii aad iyo noo madow inaan iyo nashinna haddu la idhaahdo. Waxaan markaa bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ay guntida dhiisha iskaga dhigaan sidii ay wadooyinka u shidi lahaayeen haddii la yiraahdo anaguna ka dhalinyar ahaan wixii dadaalkayaga yaraysan mayno. Si kastaba ahaatee, ururkan Eftin Group oo urur dhalinyaro isla markaasina ka mid ah ururada ugu firfircoon ee laga yagleelay gudaha magaalada Boorame ayaa ah mid wax weyn ku soo kordhiyay dhinaca bilicda magaalada Boorame, iyagoo isku xilqaamay inay wadooyinka magaalada Boorame ay ku xidhaan laambado isla markaasina ay kaga qayb qaataan hanaanka quruxa ee magaalada Boorame. Waxayna haata sheegeen mas-uuliyiinta ururka Eftin Group ee dhalinyaradu inay ka qayb qaadanayaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorame ay ku xidhi doonaan laambada casriga, waxayna ugu baaqeen bulshada jecel horumarka inay ka qayb qaataan horumarka mutadacnimada ee noocan oo kale ah. Sucaad Jaamac Qalinle, Somali Channel, magaalada Boorame.